haka argagixin sababtoo ah waa muuqaal sidiisaba naxdin badan soo tabinta dhacdadani waxaa ii diidan aaladaha baraha bulshada ee aynu isticmaalayno aniguna waxaan isku dayayaa farsamo kasta oo aan kugu soo gaadhsiin karo xaqiiqada ku duugan muuqaalkani Nasri Ahmed Daahir waa wiil Soomaaliyeed oo 9 bilood ka hor ka tegay magaalada Borama wuxuuna u gacan galay cadawga aan naxariista badan lahayn ee ka ganacsata muhaajiriinta Afrikaanka ah ee ku sii jeeda wadamada Yurub wuxuu la kulmaa jirdil iyo cagajuglayn joogta ah waagii baryana waxa uu farta ku hayaa wadnaha welwel iyo walaac la soo dirsay awgii inanka yaraana dhibaato ku jira had iyo jeer video call baa la soo dirayaa kiyo la dilayo balse dhibta ugu weyn ayaa waxay haysataa hooyo Shamis Maxamuud Shirdoon oo aan marnaba habeenkii hurdada ledin markaay aragto waxa ku dhacaya wiilkeeda sidoo kale maama Shamis ma adkaysan karayso dhaawaca maalin kasta soo gaadha qalbigeeda waxaanay la daristay dhiilada xun ee ku habsatay dharaarahan iyo fariimaha qalbi jabka iyo murugada xambaarsan ee uga yimaada wiilkeeda Nasri waxa weeye ku yar bay iga taariibay magaciisu waa Nasri Axmed Daahir 9 bilood buu maqan yahay marka nolosha iyaduna waa adee nolosha xagga allaan iskaga wanaagsannahay qowliisatada xaqdarada ku haysata wiilkan yar ayaa hadda waxa ay dalbanayaan in la siiyo lacag qadarkeedu dhan yahay $14,000 balse xaqiiqdii ma jirto haba yaraatee wax dhaqaale ah oo waqti xaadirkani gacanta ugu jira qoyskani danta yar leh $14,000 bay iga rabaan waxaan u hayaana ma jirto sidaasi darteedna hooyo Shamis Maxamuud Shirdoon waxay ummadda muslimiinta ah iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba intooda muxsiniinta ah ka codsanaysaa inay kala qayb qaataan samata bixinta wiilkeeda Nasri oo ay jeceshahay in mar kale ay indhaheedu ku beer la hawsadaan marka waxantii oo ayaa ma jirto hawshiisayna saabayga tahay ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dalay dibad dhibaatada ay raahay soo gudbiso ay iga caawiso خطر المحامد يعظمه